uusoo ama meerayso ama ha meeraysan waad ka tegaysaa meesha weliga ama meerayso waqtigaagi uu dhammaaday waad ka tegaysaa doorashada uu ka baqayaa muuse waana laga helayaa soomaalilaad ha noolaato soomaalilaad ha noolaato allaahu akbar allaahu akbar ergaabo ha noolaato ergaabo ha noolaato aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa shacbiga ergaabo haween dhallinyaro iyo ragba annagoo ku talagelinay na soo dhoweyseen waa arkaysaano magaalada way ciirciiraysaa waa taageerada u haysaan xisbiga wadani allah idin barakeeyo walaalayaal muuse biixi sharci buu ku noqday madaxweyne sharci darana kuma joogi karooyo madaxweyne waqtigiisi wuu dhammaaday waxaynu leenahay war xal siyaasiyaha la gaadho 13-ka noofembar ka hor ha la gaadho xal siyaasi ah haddii la gaadhi waayo dee madaxweyne noqon maysi muuse biixi waxaynu leenahay ama meerayso muuse ama meerayso ama ha meeraysan waad ka tegaysaa meesha weliga ama meerayso waqtigaagi uu dhammaaday waad ka tegaysaa waxaanu idinku nimi inaynu wada tashanno oo wax isweydiinno kulankeenna caawaynu insha allah ku wada hadlaynaa dhammaan taageerayaasha caawaynu iswaraysan doonnaa annaguna waanu idiin warrami doonnaa idinkana way idinnoo warrami doontaan talaannu idinku nimi taladii ergaabana waanu u doonaynaa taladiinnana waanu dhegaysanaynaa haddii alla ka dhigo doorasho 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 muddo kordhin maya muddo kordhin xaaraana maya mid xaaraana maya doorasho doorasho doorashada uu ka baqayaa muuse waana laga helayaa